assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawd ayaal halkani waa warbaahintaha xogta qarsoon ku soo dhowaada warkan xilligan haynu ay ka mid yihiin waxaa sii kordhaya walaaca somaalilan iyo waddammada geesku ay ka qabaan hubka tirada badan ee ugu gacangalaya ururka al-shabaab dhaan kale somaalilan ayaa ku baaqday in dibu qiimeyn lagu sameeyo go'aanka cunuqabataynta ee hubka looga qaaday e soomaaliya imaaraadka carabta iyo etoobiya oo kala saxiixday heshiis maalgashi oo ku kac ayaa ku dhowaad hal bilyan qodobada wararka caalamka aadahaydna waxaa ka mid a israa'iil iyo xusbullaah oo qarka u saaran inuu dagaal ka dhex qarxo iyo in ka badan lixdan qof oo lagu dilay qasa qodobada ayaalaa kusoo gudbin doonaa daawadayaala kusoo dhawaada iyagoo faah-faasan waxaa sii kordhaaya walaaca laga qabo hubka badan ee ku qulqulhaya soomaaliya kaasi oo u gacangaraya kooxda al-shabaab warbixin ay qortay warbaahinta hon observer ayaadaa ka qaatay xaaladaha harista ee kasoo kordhaaya soomaaliya iyo walaaca wadammada ay somaalilan ku jirto ay ka qabaan waxaana u dhignay sidan xukuumadda jamhuuriyadda somaalilan ayaa walaac xoogan ka muujisay kororka hubka ee ku sii kordhaaya soomaaliya taasi o hoosta ka hareeqday xaaladihii ugu dembeeyey saddex bilood ee lasoo dhaafay al-shabaab ayaa gacanta ku dhigtay hub aad u badan oo ay wateen ciidamada dawladda oo ku sugan gobolada dhexe ee dalka soomaaliya sidoo kale dhacda dhowaan ka dhacday magaalada caabudwaaq ayaa lagu arkay dad shacabah iyo maleeshiyaad beelaheeda gacanta ay ku dhigeen hub iyo sanado kale oo badan oo dawladda muqdisho ay lahayd taas oo muujinaysa xaaladda ammaandarro ee jirta waxgaradka iyo odayaasha beesha caabudwaaqie galmudug ayaa xaqiijiyey in maleeshiyaad deegaanka ay hub qabteen kadib markii ay isku dhaceen ciidamada niisa oo gelbinaya hubkaasi maleeshiyaadka mareexaan ayaa ka hor inta uusan dhicin iska horimaadka ku hakiya laba gaadi oo nooca xamuulka qaadaha oo hubkaasi ka soo daablay deegaanka shillaabo madowe ee xuduudka itoobiya waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan dadka deegaanka oo la wareegay hubkaasi ayaa sheegay in labada baabuur ay ka koobnaayeen qoyoo ila laba boqol oo qoriga culis ee dhashiikaha ah iyo shan boqol oo qoriga b kega ah ilaa lababoqol ilaa lababoqolyo lixdan qoria m n ah iyo in ka badan laba kun iyo laba boqol oo qoriga a k forsnka inka badan sideed boqol oo baasalodaha oo ay ku jiraan kuwa aamusan rasaas tilo badan sidaasi darteed waxaa hoos u dhacay qiimaha hubka lagu iibsado sabtidii iyadoo oo a k forsenka lagu iibinayay qiimo ka jaban boqol dollar suuqyada madow dhacdooyinkani waxay xusuusin weyn u yihiin walaaca xukuumadda somalilan iyo dalal kale ee safka hore ka qabaan walaaca muddada dheer ku aadan kaadista cunaqabataynta hubka soomaaliya ayay jiray dowladda somaalilan oo arintaan ka hadashay mas-uuliyiinta maamulka galmudug ayaa rumaysan in hubkan inkastoo ka soo galay dhinaca etoobiya xadtana laga keenay dalka jabuuti ayna kulgu lahaayeen ganacsato hubka ka ganacsada oo ay ka mid yihiin cabdinaasir cali addoon oo ka mid ah ganacsatada hawiiye isla markaana xidriir ganacsi la leh madaxweyne xasan sheekh cabdinaasir waxa uu ahaa maalgeliyaha ugu sarreeyey ee ololaha doorashada madaxweyne xasan sheekh maxamuud mey labadii kun iyo labiyolaaatanka labada kale ee lagu eedeeyey ayaa kala ah liibaan axmed xasan liibaan shuluq madaxasaadka ciidamada dowladda soomaaliya ee galmudug ahna musharax u taagan xilka madaxweyne ee maamulka galmudug iyo saadiq cumar xasan saadiqjon oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya horuna u soo noqday tariyaha niisa iyo booliiska muqdisho kaasi oo sidoo kale sadeg uu u yahay madaxweynaha jabuuti ismaa'iil cumar gelle saddex qof ee midkoodnaah kama ah jawaabin su'aalaha faallooyinka gacyaaraha liibaan shuuq ayaa sheegay in liibaan uu shalay kadib ka soo laabtay magaalada gaalkaciyo oo uu safar ugu maqnaa islamarkaana uusan ka hadlin marka la eego sida ay dowladda muqdisho u muuqato inaanay awood u lahayn inay huubsato bakhaarkeega hubka iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta dowladda somaalilan waxay ugu baaqaysaa qaramada midoobiy iyo beesha caalamka inay si deg degah u qiimeeyaan go'aankii ay kaga qaadeen cunaqabatiynta hubka ayay somaliland mar kale ku tiri warbixina home obserfara ay ku qortay boggeeda internetka somalilan ayaa walaax ka muujisay hubka u gacan galay maleeshiyaad beeleedka degmada caabuud waaqi e soomaaliya waxaana sheegtay in kaadista cunaqabatiynta ee hubka soomaaliya aanay ahayn go'aansaxa qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa lagu sheegay in saddex bilood ee lasoo dhaafay ay kooxda al-shabaab ee dowladda ah ka qabsatay hub tiro badan sidoo kale dhacdadii dhowaan ka dhacday ee magaalada cabudwaq oo dad rayid ah iyo maleeshiyaad beeleeda ay ku qabsadeen hub iyo saanado kale oo u badan oo ay ka heleen dowladda muqdisho ayaa waxay sii muujinaysaa xaaladda adag ee dhanka ammaanka ayaa lagu yidhi qoraalka qoraalkan waxaa kale oo lagu sheegay in xaaladaha hadda ka soo cusmaanada ay tahay mid digniin u diraysa wadammada jaarka laa soomaaliya ayna muujinaysa in go'aanka cunaqabataynta hubka ee laga qaaday soomaaliya aanay ahayn mid xigmad ku dhisan ugu dambayntii waxaay somaalilan beesha caalamka ugu baaqaysaa in dibiqiimeyn lagu sameeyo cunaqabataynta hubka soomaaliya si looga fogaado qallaase kale ayaa lagu yidhi qoraalka maleeshiyaad beereed ayaa isniintii gacanta ku dhigay laba baabuur oo hub ah degmada caabud waaq dhaca hubkan ayaa iman hayaa kadib markii cunaqabataynta soo dajirsata ee hubka laga qaaday soomaaliya bishii diseembar ee sannadkii hore dowladda itoobiya iyo imaaraadka carabta ayaa kala seexday heshiis maalgeshi oo ku kacaya ku dhowaad hal bilyan oo doolar sidoo kale baanka dhexe ee imaaraadka carabta ayaa maanta la gaaday heshiis ku kacaya siddeed boqol iyo lix iyo toban dhibic sagaal iyo toddobaatan milyan oo lacag isdhaafsi oo bankiga dhexe itoobiya dhe kale labada bengi ayaa gaaday heshiis hordhaca oo golaanaya inay wax ku kala bedashaan lacagaha maxalliga ah ee birta itoobiya iyo dirhamka imaaraadka heshiiskan ayaa ka dhigan inimaaraadka carabtu inuu xal u raadinayo hoosudhaca dhaqaale ee itoobiya ugu dambayntii lacagaha kaydka u galaya bengiga dhexe iyo isdhaafsiga lacagaha maxalliga ah ayaa mudobiy ugu adeegsanaysaa wadda deg deg ah oo waxtar aya dhaqaalaha itoobiya ee dhulka galay sababaa la xidhiidha dagaalada iyo khalaasaha siyaasadeed ee dalkaasi ka jira xilli dagaalka qasa uu sii xoogaysanaya ayaa waxaa soo baxaya cabsiisa soo taraysa oo laga qabo in dagaal kale uu bariga dhexe ka qarxo taasi oo cawaaqib xumo ku noqon karta gobolka iyo guud ahaan caalamka israa'iil iyo kooxda xisbullah e lubnaan oo ay taageerto iiraan ayaa sagaal bilood ee lasoo dhaafay ee isku ridayay gantaallo xadka ay wadaagaan haddii ay colaaddani isu beddasho dagaal buuxa oo xusbullah iyo israa'iil ay dagaalamaan waxay keeni kartaa in maleeshiyaadka iiraan ay taageerto ee ciraaq iyo yaman ku soo biraan oo ay colaadda ku fido bariga dhexe islamarkaana maraykanku uu ku lug yeesho iraan lafteeda ayaa si toosa u faragelin karta qaramada midoobey ayaa ka digtay masiibada aan laga gudbi karin haddii dagaalka udhexeeya xusbullaahi iyo israa'iil uu qarxo in ka badan lixdan qof oo falastiiniyiin ah ay ku jiraan dumar iyo carruur yaryar ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay dhuqaynay ciidamada israa'iil salaasadii shalayay ilaa xalay sakdi dhexe ku beegsanayeen koonfurta iyo bartamaha kasa meelaha ciidamada israa'iil gantaalaha ku garaaceen ayaa waxaa ka mid ahayd gooba israa'iil u astaysay dhul soono nabad ah oo ay dadka barakaca ku nabadgeli karaan duqaynta ugu dhimashada badneyd ayaa salaasadii shalay ka dhacday waddada weyn ee dhex marta suuqa magaalada khanyonis gaar ahaan xaafadda mawaasi saraakiisha cisbitaalka naasir ee khanyonis ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi lagu diray ilaa toddobiyo toban qof duqaynta kale ee isniintii iyo salaasadii israa'iil ku garaaceen xerooyinka qaxoontiga nasiraata iyo saweyta ayaa bartamaha qasa ayaa la xaqiijiyey inay ugu yaraan afar iyo labaatan qof lagu dilay saraakiisha caafimaadka cisbitaalka al aqsa ayaa sheegay inin degmada dayrul falax in dadka lagu dilay ay ku jiraan toban haweenah iyo afar caruura degmada rafac iyo koonfurta qasa halkaasi oo ay ciidamada israa'iil dagaal ka wadeen tan iyo mey waxaana la xaqiijiyey in shan kale oo falastiinina lagu dilay kadib duqayn cirka oo ciidamada isra'iil ku beegsadeen guri ay dadkaasi ku noolaayeen israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhacfay ee sare u qaaday weerarka cirka ay ku beegsanayso xaafadaha dadka rayidka milatariga israa'iil ayaa sheegay inay ku duba jiraan saraakiisha xamaas hase yeeshee xamaas ayaa sheegtay in duqaymo aan kala goon lahayn ay kawado qasa ay uga gol leedahay inay ku fashiriso wada hadallada xabad joojinta ah ay galwadaka ka yihiin maraykanka iyo qaar ka mid a dowladaha carabta daawadayaal warar iyo xogaoo wixii aan wakhtigan dhidin haynay intaan ay ku egyihiin waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xunaanta xoogta qarsoon